guddiga deegaanka iyo macdanta ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta u qaybiyay xildhibaanada golahaasi xeerka macdanta. Guddoomiyaha guddi hoosaadka deegaanka iyo macdanta ee golaha wakiilada Soomaaliland maxamed xaaji yuusuf waabeeyo oo u akhriyay xildhibaanada golahaasi xeerkan ayaa yidhi: tabii qoraalkan xeerkan oo markii hore ka yimid xukuumadda una yimid guddida golaha wakiilada soona gaaray guddiga deegaanka iyo khayraadka dabiiciga waxay ku samaysay dib u eegis iyadoo ka tala gelisay xog wareysina kala yeelatay dhammaan hay-adaha ay khusayso aqoon-yahanno iyo khubaro kala duwan iyadoo gabagabadiina uu talo sharci naga siiyey gariiqaanka guud ee golaha wakiiladu haddaba guddidu waxay halkan idinku soo gudbinaysaa soo jeedintooda xeerkan si looga faa'iidaysto muhiimadda uu leeyahay wuxuuna xeerka macdinta sugayaa sida ugu habeen ee looga faa'iidaysan kara khayraadkeena dalka wuxuu kaloo qeexayaa heerarka kala duwan ee liisamada shirkadaha danaynaya macdanaha isagoo iftiiminaya nooc kasta oo liisan wixii ku waajibay iyo habka loo marayo liisamada wuxuu kala yeelanayaa mid ganacsi oo macdaneed iyo mid kooban iyo mid qadiimi ah ka kooban matalan waxa weeyaan sidii traditionalka ahayd ee dadkeenu ugu ganacsan jiray oo ay godad yar qotaan iyagoo matalan isticmaalaya mashiina u fududeeya oo dhulka la qodayo ilaa 10 mitir waxaa kaleena waxay ganacsina wuxuu isu bedelayaa kii lagu qodi jiray qalabka casriga ah ee waaweyn ee elektroniga loo isticmaali jiray waxaa sidoo kale uu u kala xadayn iyo cabir sugan siinayaa noocyada kala duwan ee liisamada qodaalka macdanta dalka isagoo si faahfaahsan u muujin doona liisanka xadiga dhul ee uu ka howlgeli karo hadiyo jeer blokisku waxay inta badan ka kooban yihiin 2x4 marka inta la siin karo xeerka ayaa sheegaya wuxuu sidoo kale caddaynayaa sharciga xeer ciqaabeedka lagu maxkamadayn lahaa ciddii ku xadgudubta khayraadka macdanta ee dalka ee mas-uulka ay ka tahay dowladdu wuxuu kaloo kalsoonsiinayaa dhammaan shirkadaha qalaad iyo kuwa wadanigaa doonaya inay maal gashadaan macdanta mar uu ka hadlay xildhibaanku bal inuu xeerkani kala qeexayo waajibaadka xuquuqda shirkadaha wadaniga iyo kuwa caalamiga waxa uu yidhi waxaa kaloo uu kala saarayaa xuquuqda ku waajibtay shirkadaha qalaad iyo kuwa wadaniga ah wuxuu sharcigu ilaalinayaa hantida shirkadaha maalgashada maalgashayaasha wuxuu sharcigu ilaalinayaa badqabka deegaanka si looga faa'iidaysto khayraadka macdanta iyadoo la ilaalinayo fayadhowrka deegaanka ku teedsan oo fayadhowrkii deegaanku had iyo jeer macdanta waa inuu ku jiraa ilaalintii deegaanka wuxuu kaloo qeexayaa dhowridda hab badqabka caafimaad ee dhammaan dhaqaaleweynaha macdanta shaqaaleweynaha macdanta wuxuu sharcigan nidaaminayaa heshiisyada dowladdu ay la gasho shirkadaha macdanta qodanaya special mineral concessions ama mineral agreement ka badan 200 oo milyan wuxuu dejinayaa nidaam lagu maamulo macdanta strategic mineral ee xilliyada qaar ka caagan in la qoto xeerkani waxa uu leeyahay macdanaha u kala saarayaa matalan kuwa leh shucaaca oo loola jeeda macdanaha ay ku jirto 0.05% uraniumka ama toriumka macnta loo yaqaano gurashada ciidaha xildhibaan maxamed xaaji yuusuf waabeeyo ayaa waxa uu qeexay in xeerkan ay ku jirto qodob yaaminaya dhaqaalaha loogu talagalay in loo jaro deegaanada laga helo macdanaha wuxuu kale oo xeerkan waajibinayaa ajuuro maamuuseedka laga qaadi doono kambaniyada oo 70% ay yeelan doonto dowladda dhexe 15% maamulka gobolku uu yeelan doono 10% degmada iyo 5% oo ah halka laga qodi doono adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo dahab casriyeynta hannaanka cusub ee xawiilada dahabshee haddaba macmil adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amamse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida